حكومة سومالان ايا مامولك بودلان كو اديسي اني جبسي حبت جوجنتي لا دخدغي عيدمدا اسكو ورفديا ديغانكا تغرق الكاسو هورو ودعان دغالا كلا دونو دخي عيدمدا سومالان اي كو مامولك بودلان وزيرك وزاره دغاشانديغا سومالان عيسى احمد يوسف حور يتليا عيدنكا قرنكا سومالان وربينتا كولا هادلي ميسكا سراكيش اي مغالدا هرغيسا ايا waxay digniin u direen maamulka soo sheegay inuu ku soo xadgudbay Soomaaliland waxaan ugu horeeyay ka si kale wasiirka gaashaandiga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar muddada hadda sanadka ah oo dhamaatay aan arqalada ka socdeen jiida hore ama deegaanka gobolka Sool ee Soomaaliland aan muddo saddex dagaal ba ka dhacay sida tan uu sheegay dagaaladaasi markay dhaceen kadib waxaan ogeyn waan inay bilaabatay malaa madrishan jeer bay hal laba oftiyo international ah oo igaad iyo xafiiskan UN ee Soomaaliland iyo Soomaaliland buu qabilsan ay u kala gooshiyeen buldan ama Soomaali Soomaali lamb waxa xaqiiqan ognahay ogeyn shuruudihii ay international community keenay ee waa waanta in Soomaaliland wada aqbashay iyadoo ka duuleysa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo habadda boosis oo noobada dambo Soomaaliya oo aanu ku dhiman yaani dagaaladaas tar waxa mooda intaba shanta joorbayna walaal hadda buldan Cabdiwali ragii soo diiday heer inay bilaabeen sidii ismidaamina oo inta idan la soo abaabulo magaalooyin degan oo nabada وحسلون والله سبحانه وتعالى كوتاي إن ملشيا لسوق لي ملشيات كاسنا إيكا أبوران دي خلخل يعرغرد يأمن در نوح إسماعيل تاني تليها عيدا كقرن كسومالا وحودين عيسى شاقي إن عيدا مدى مامل كبولا المدوين كو قدن بأي ودين دقالا قاد ما يكسو قادين فريسي مدى عيدا مدى سومالا نياد تكرق تكرق ماش ليلا هو وحان دقنا سيديد دي بشي جنوري لوقون إيو إن سيدي ديو طبانكي دادي انتا اهيد الى صدح دقالو واوين ايا خدعي كوشو نو وحي راعدي اذا مدى جمهوري دو سومال لان انتا انتي كدن بيساي تورتور عيدا كبادن ويلا بقول يو ديرات جير ايا دعي انو وحو ما ناكو تورين بادي انتا بادن لكيزا قاري دشيكو انباسا كاوو سوز قوان قاسو وحطورا hadana arara iyo habeenkii oo aan dumalays meelaha qaar ku lagu soo golaayay kun noo wadeen inta inama yar yaro la soo siiyo xogaa oo shiciba oo xogaa qaada la soo siiyo ayaa la yiraahdaa laascaano soo rabsha aan arcade soo rabsha anagu halku ku doonan karna kuwaasi ayaa na sameyn waase noqon doonta in ku sameyn aan sameyn halku ku doono dayfa leedii yar tahay haddii rito xan tahay haday tahay gud qabow tahay intaba talaabo ka qaadi karaa waan yeeli karaa ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland ayaa tan iyo horantii sanadkan waxay isku warfadhiyeen deegaanka Tukara waxaana halkaas laga dhinac hore ugu dhaxmaray dagaal ka doono sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac Naciima Cabdi Axmed Horyaal TV Hargeysa